السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا شرف تله مانسن كوحران فيميل كلان ولا لا نال مرور بنا قرب تاقن سود وادا وحاربنا عرين فرحد له وددك أخوانين تعمى ددك مانسن ونعاتو كوحران دبدها الجوغو مرور بنا رتلين وحالينا أدي أدو ما سنتهين انتاد كدب مانسن ويوتوب ويستاق بلشدة هرمارين تيدة iyo kowar qabkeeda dadka baahiyaha gaarka qaba ee duruufaha aad ku adag ku sugan idinkoo aad aragteen inaan hortiina ku soo bandhignay dad iyo xaalado kala duwan iyo dhibaatooyin culculus haysta saas ay tahay maansan waxay keentay muxuu ahaay garab istaagina iyo shaqadii hufneed ee muddadii 9 bilood ee samafalka aan wadnay in maanta dad ajnabi ah ay nugu aaminaan lacaga culculus waa idoo sidaas ay tahay maanta hadii aan kala dhuumanana meel aynu raacdaan aysan jirin haddana saas ay tahay aynu aaminin aaminaantaas waxaa keenay allah subxaanahu watacaala ka sokow idinka sharaftiin iyo sumcadiina iyo garab istaagga maansan aad garab istaagteen ayaan ku helay waxaan rabaa meeshaan waxaa ku jira hadiyad hadiyadaas waxaan rabaa inaad ila aragtaan hadiyadii aan ila isiiyo iyo hadii qof walaal loogu talagalay iyo hadii idinka aad khaaltiinbo waa isku mid waayo dad waxaan nahay mar walba u danqado dadkooda dhiban waxyeelada iyo dhibaatooyinka iyo duruufaha adduun ay haystaan ayaa mar walba garab taagna marka hadiyada inta ku jirto hadii adiga aad haysid iyo hadii aniga ahaayo iyo hadii qof maskiin la siibo waa islameyshii waxaan rabaa dadka asxaabta taageerayaasheena qaaska hadda i fiirsanaya waxaan aada ugu mahadcelinaa waqtigii adkaa aad na garab taagneeteen haddii idinkaadan ahaan lahayn hawshaan anaga kuma guulaysnayn in qof la aamino waa wax weyn waayo maanta dadka dhan baa layska aamini lahaay annaga fursad ayaan helnay idinka ayaana siiyey ilaahay ka sokow fursadaasna run ahaantii sidii loogu baahnaa ee ugu fiicneed fursadaana siiseen ma uu soo baxnay maya amaha idinka aad kara waa commentiin ku soo qoran haddii fursadda aad na siiseen sida la ribaa ugu soo baxnay oo dadka sida la ribaa aan ugu samafalnay gudhaad macnaha hor u socda dhaha soo sheega haddii wax ay dhiman yihiin soo sheega haddii sida la ribaa wax loo qabanina ishaa macalinee noo soo sheega laakiin maansan hadafkeedu waxa waaye itusi itaafsi dowladdeena sharafta leh madaxda ugu sosaleysa ee waddanka run ahaantii mashquulkooda ayaa zaa'id ah way jecel yihiin in dadkooda ay awaal mariyaan in dadkooda ay hormariyaan in dadkooda ay ka warqabaan laakiinse baasas badan ee bolonia ku socdo saas darteeda fursad iskumaanan helin laakiinse waa ugu mahadcelinaynaa sida howlaha ay ugu wadaan dalka waxaana leeyahay dadaalka meesha kastii wada dad badan oo dhibaateysan ayaa nolol ugu baahan dowladda waxaa jirtaa awaalmarino badan laakiin annaga alxamdulilaah xag allah nagala awaalmariyaa mar walbo madaxdeena waaweyn ee sharafta lehna waxaan leenahay ku dadaala midnimada iyo muxuu ahaay dadka sida horumarka loo gaarsiiya intaas kadib intaas dowladda ugu baxo iyo baraarujinta dadka in la baraarujiyo dadka in la waxyeelo iyo arrinta hadda ay sameeyeen oo ay magiciisu kusoo bandhigeen sida dadka ay u helayn kulli waa ugu mahadcelinaynaa madaxweyne farmaajo khaasatan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wasaareena khayre waa ugu mahadcelinaynaa waxaan rabaa ka shaqsiyan aniga abahaa man sharafa nafsahu fahuwa shariif aleyh ninkasta naftiisa sida oo ula dhaqmo iyo sida oo ummadda ula macaamilo ayay ku xiran tahay sida asaga sharaf ugu yeeshay aynu tusi hadiyadan waa $10,000 lacagtan lacag run ahaantii sahlan ma aha waxaa run ahaantii soo dhiibay muxuu ahaay mudane nin ajnabi ah $10,000 maansan magiciisi ku dhiirigeliyey waxna in run ahaantii dad wax loogu qabto waxna maansan laftirkeeda ay wax ku qabsato marka waxa dadka wax loogu qabanayo waxaa ka mid ah
in ay rabto maansan in ay furto meel agoonta lagu dhaqaaleeyo, lagu xanaaneeyo, lagu warqabo, cunto lagu siiyo, qur-aanka kariimka ay ku bartaan, ku tartamaan, kaalimaha koowaad ardada gasha lagu abaalmariyo. Wax ciyaar maaha, qof aabbihiis aan joogin ama hooyadiis ay dhimatay in lasoo wado meel loo furo, cunto lagu siiyo, tartan ay ku galaan, muxuu ahaayey horumar ay ka sameeyaan, mustaqbalkooda meeshaas ugu soo bidhaamo. Runahaanti waa wax weyn, idinka sababtiina lagu heli karaa. Idinka haddii aad dadaashaan, wax walba waa la gaari karaa. Idinka haddii aad seexataanna, wax walba waa seexanayaan, balaqay dhahayaan. Marka calal cumuum, ulajeedadeedu waxay tahay dadka ama bini-aadamka, dadka way ku faanaan horumarka iyo tilaabooyinka ay gaaraan, maadaama sanadka dabayaaqadiisa ay tahay sanadka bilaabigiisna aan howlahan bilaabnay, muddo sanadna aan wadno ku dhowaad. Waxaan ku guuleysanay in $300,000 aan ku qarash gareyno dadyo Soomaali ah. Haddii annaga magac iyo mansab aan raadinayno, waxaad naga arki laheedeen meelaha dadka mas-uuliyiinta ay joogaan, waxaad naga arki laheedeen meelaha dadka magaciisii hodanka ah ay iskugu tagaan, aad nagu arki laheedeen. Mar walba waxaan diris la nahay, saaxiib la nahay, ka warqabnaa, ognahay dadka masaakiinta, baahiyahoodana waa u fududeynaa. Waxaa laga yaabaa nusloor bur oo qof maskiin la siinaayo in uu u xayirnaado 4 saacadood ku dhawaad 6 saacadood qorax oo u fadhiyo lagu baadilo dhididkiis ku baxo, kabacdi nusloor bur farta laga saaro. Maansan lacagaha ugu yar ee qof maskiin siiso waa $200, waa $100, lacagahaasna raashin dhan bil guri wixii lagu soo dhigi lahaa noqon karaan. Kuliyadda xisaabaadka iyo maamulka anay kama soo bixin. Alxamdulilah, haddana waxaan ogahay waxa wanaaga ah ee qof bini aadin adiga naftaada aqoonna maadig majisin bhd maal iska dhig. Waxa naftaada aad la jeceshaa walaalkaa markaad la jeclaato, waxaa ka hormaraysaa dadka aqoonta shahaadooyinka yaabka leh wataan aa ka hormaray, sababtoo ah naftaada le ka soo qaad qofka inuu naftaada oo kale qo. Marka carnaa lacagtan waa u jeedaan waxay naga soo gaartay dad Soomaali, dad ajnabi ah, dad Soomaali ee macnaha wakiil ay noogu yihiin. Dadkaas ognaanta ajaanibta videogada ay arkeen ayaa ku dhalisay in kharashaad annaga ay nagu aaminaan, ayna dhahaan waxaa maansan ahayn, wax aan dadkaas ahayn, wax aan dadkaas ahayn, wax aan dadkaas ahayn maayn, dad kale ma aaminayno, ayaga wax u dhiibanaynaa, ayagaana hoolo aan rabno noo qabanayo. Marka maadaama sanadka cusub la galaayo, lacagtan waxay dhiirigelin u tahay maansan, laakiin lacagta ma tirinin buu ilo. Waa xisaaba 900,000 waa $10,000, waa $10,000, waa $10,000, waa $10,000, waa dadka ay isku cunaan ee hal iyo habeen isku bogeen adduunka oo dhan, waa baasha la isku bursado, baashan waa fiyuuska. Xataa idinka YouTube-ka hadda local cararaaya beerta loo sheegaaye wax walba loo dhex mashuuqanayo, lacagtaana lagu helaa saas leh, waa rafaadka. Waxa barankiga oo naagta kaniini ninka ugu dareyso, naag kale ninka sariir la seexeyso, foolxumada iyo fawaaxista, laakiin ogaada tan waxaa ka qiimo badan minisheega, tan waxaa ka qiimo badan minisheega, waxaa ka qiimo badan minisheega. Ay haa kusoo qoraa dirtii minisheega, kanaa ka qiimo badan kan iimaanka. Qof hadduu iimaan lahayn tan waxba ma tarto, iimaana wax tar. Marka walaal kasta waxaan leeyahay iimaan ha yeesho,
waxa qofka loo gumaysto, waxa loo cabiidiyo, dadka loo dhibo, dadka loo bahdilo, kulli tan le waay lama rabo. Imaa haddaad leedahay, laakiin tan cagtaada waxay ka tahay tish, waxyaabaha lagu daa oo micnaha laiskaga tiri la xoon, wax qiimo ay leedahay male, adigaa qiimo u yeeshay. Laakiin ogow, tan qiimo male, annagaa qiimo u yeel, adigaa qiimo u yeeshay. Ma fahad, haddii adiga aad wax ku gadan lahayn, qiimo maysan yeelnay. Hadda bini'aadamka ay maamul lahayn, tan qiimo ma yeelnayn. Marka qiimaha anaga ayaga iyada annagaa u yeelay. Marka waxaan rabaa walaalaha sharafta leh, wax walba waa iimaan. Iimaanka inaa Ilaahay noo sugo, lacagtaana waa farxad, maadaama dadka koob iyo baaki iyo safiita iyo daah iyo muxuu ahaayey alaab iyo marwaxad iyo lagu abaalmariyo, annaga $10,000 oo Mareykan ah ayaa maansan loogu deeqay in run ahaanta ayadana lagu dhiirigeliyo dadkana ee run ahaanta agoonta ee wax la siinaysaa. Wilib lacagtan keliima lacaga waaweynaa soo socdo, daraad waxaa lasoo dhiibay $6,000. Maantana waxaa hadda lacagtan xusaa waxaa waaye $10,000 nin ajnabi ayaa soo dhiibay ugu talagalay walaalaha muslimiinta iyo maansan in lagu dhiirigeliyo. Waxaan rabaa markaa kheer alaalii siiyo. Maansan hay-ad maaha, dowlana maaha, lacagtan ama lacagaha uma Soomaali ee annaga aan iska helnay oo isdabeecad fahannay ayaa waxyaabahan ay naga dhexeeya oo annaga na aaminin. Marka waxaan ka wadaa cid aan ku tiirsannahay oo Alla ahayn, ma jiro iyo idinka. Alla iyo idinka aan ku tiirsannahay. Marka dadka sadaqaadka soo dhiibo, waa u mahad celinaa. Farxaddan waxaan rabaa inaan ila qaybsataa maadaama holiday lagu jiro. Farxaddan waxaa igula qaybsanaysaan qof walba horumarka la gaarsiiyey, dadkiisa gaarsiiyaan waa inuu ku faanaa. Aniga horumarka maansan aad gaarsiiseen taageerayaasheena waatana aada u mahadsantihiin. Itus itaabsi aan Allah maansan. Dadku waxay ku faanaan barfuun iyo muxuu ahaayey shay mobile iyo muxuu ahaayey silver play button iyo waxyaabahaasoo dhan iyo dagaalkaad waxaasoo dhan tan le loo maraa. Tan le waay wax kale maa, tan le adduunka un baabaad. Marka tan iimaankaa ka weyn, laakiin annaga waxaan hadda u soo bandhigna waxa waaye qofkii lacagtaa soo dhiibay horta in lagu qanciyo, lacagtaadana waana soo gaartay walaalkay, tashakur laa, lacagtaada wayna soo gaartay. In qofka horta aan ku qancinay in lacagtiisa la soo gaartay. Kow, laba, in idinka aan isqancino in aan tilaabsanay oo tagnay oo ku tagnay arrimaha bini'aadinimada, wax la sameeyeyna waxa ugu qiimo badan oo yahay samafalka waa farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaana ugu talagalay farxaddaas inaa iga qaybsataan waa $10,000 Mareykanka. Dad badan waxaa malaa in hunguri ka gelahay arrin lacagtan, laakiin lacagtan walaalihiina le loogu talagalay. Wax kale oo weyn hadda ma jiro. Intibiraanka mid aan ku kulmi doono waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida farxadda aad noola qaybsataan. Macasalaam. Fadlan walaalayaal, maansan waa wehelkiina, sibiskaraab saarda, gambaleelkana furda, hooyiibow hooyiibow hoo, marwooyin yaa mudanayaal, martidii maansanaa tihiin, marwooyin yaa mudanayaal, martidii maansanaa tihiin, marwooyin yaa mudanayaal, martidii maansanaa tihiin.